marka sababtu waa sidaas qof kasta fikradda uu nala wadaago waxaan rabnaa inaan qaadanno oo aan ku darno sahanka ama maaragtay socdaalka aan ugu jirno inaan helno xalkii aan ku joojin lahayn been abuurka iyo muxuu ahaa marin habaabinta bulshada waqtigan casriga ah aan la noolnahay taas marka waxaan rabnaa in sidaas loo ogaado in safarkaani iyo ray wadaagaani uu yahay mid aan rabnaa in marka ugu dambeysa uu ficil iyo shaqo la qaban karo oo la fulin karo isku bedelo intaas kasoo kow mawduuc caam oo ballaaran awgeed qodobada qaarkood waa noo dhiban yihiin shirar kaleeto ayaan qaban doonaa haddii ilaahay yidhaahdo oo aan rajaynayno inaan mar kaleeto ku casuumi doono waqti aan fogeyn waxaa ka mid a si guud bal inaan uga doodi doono oo aan uga wada hadli doono waxaan loo yaqaano social mediaha ama warbaahinta casriga ah ee hadda adduunyada ay kusoo korortay ee laba aflaha ah iyo saamaynta ay ummad ahaan lagu leedahay dhinac wanaagsan iyo dhinac toban iyo dhinac toban labadaba ama dhinac xun iyo dhinac fiican wax badan oo wanaagsan ayaa lagu qabtaa social mediaha oo aada ogtihiin hadda dee maalmihii lasoo dhaafaday noqon lahay dadku siday isugu gargaaraan oo isugu gurmadaan hadday ahaan lahayd dhibaatooyinka shaqsiga dadka u gaaray siday ugu wadaagaan hadday ahaan lahayd hadda oo runtii maalmihii lasoo dhaafay waxyaaba wanaagsan lagu qabtay oo ah tacadiyada la geysto oo qaarkood runtii ciidamo ay geysteen oo dadka dembiyadaas geystay la xiray oo sharciga la geeyey iyadoo laga faa'iidaysanayo muuqaaladii dadku ay keeneen dad loo maxkamadeeyey aada baa looga faa'iidaystay oo dowladdu uga faa'iidaystay oo dadku uga faa'iidaystay marka dhinacyo aada u badan oo wanaagsan ayuu leeyahay dhinac xunna waa leeyahay oo aada ogtihiin fasaadka iyo muxuu ahaa akhlaaqnimada iyo dhibaatooyinka nololeed ee dadku social media sidaas oo kale uu ku leeyahay taa marka waa inoo soo socotaa inagoo dul istaagi doona sideen uga faa'iidaysanaa oo dhanka wanaagsan aan xooggeenna isugu geynaa waxaa kaloo mawduuc kale noo ah haddii ilaahay uu yidhaahdo oo iyadana maalmaha soo socda aan idinkugu yeeli doonaa waxa la yidhaahdo faafinta nacaybka nacaybka oo isaguna ah mawduuc sidiisa u taagan oo aada ogtihiin in adduunyada dee saxaafadii maamulayd oo kontrolayd shuruuc baa ka taalay nacaybka in la faafiyo warbaahinta rasmiga ah ay ku dhaqanto laakiin hadda dee social mediahaasaa jiro oo xoog badan oo awood badan nacayb badanna runtii ama hadelo nacayb ah ama qabiilaysan ama shaqsiyaysan ama diibaysan ama kooxaysan ama afkaarkay doonaan ha lahaadeen yacni midabkay doonaan ha lahaadeen nacayb ayaa lagu faafiyaa marka sida faafinta nacaybka iyadana aan xal ugu heli lahayd waxaan rabnaa waqtigeeda iyo doodeeda inaan iyadana u nimaadna haddii ilaahay yidhaahdo